جودي ده قندراسي ده قرن كسومالي لانو مالنتي شالها يهيده فريشان مشروع او لغي هرقلين دونو ديگانو كترسن قبلة ده سومالي لان ايامان تشاعي شركده قوكو ليستي مشاريع دن وقوهرين واحا مناسبة ده كهد لي وكيل كجودي ده قندراسي ده قبل كساحل حرير عاوي المحمد حقاياها قبل كساحل سعد عيسى عمر ايو حبنو كترسن قودي ده قندراسي ده قرن كا قدوميها قودي ده قندراسي ده نوح محمد حسين ayaa si rasmi ah u shaaciyay shanta shirkadood ee ku guuleystay fulinta mashruucdan dhankooda shirkadihii ku tartamay mashruucda ayaa Hussein si cadaalad loo kala saaray isla markaana soo dhaweeyay shirkadaha ku guuleystay tahay 14kii bishii 12aad 2018 waxaynu halkan u fadhinaa xaruntii ee maamulka gobolka saxal xafiiska gudoomiyaha in lagaga dhawaaqo shanta mashruuc ee aanu shalay 13 bishii ahayd ku dhaafurnay xarunta gobolka saaxil ee berbera cidii ku guuleysatay sharaf bay noo tahay waan uga mahadcelinaynaa waxa kale aanu mahadcelinaynaa tartamayaasha iyaguna sida waxaan uga soo qayb galay maanta waxaanu haysanaa wax gobol ahaan aanu ku faani karno oo aanu anaga halkan ka qabannay waxa aanu markii hore ilaahay baa cadaalad leh aanu ku talagalay inaanu cadaalad ku shaqeyno halku dhagaygiina wax weeye ilaahu aqoonna hanagu cadaabin ee xar hanagu tagin maanta guuldareystaha berri buu guuleysan doonaa kii maanta guuleystayna shalay buu guuldareystay inaan isku hambalyeyno calaalufay waana muhiimad u tahay dhaamka allay baday waxaa ku guuleystay saddex shirkadood baa shortlist-ka soo galay MLJP Sam Golof iyo Miicad Construction waxaa ku guuleystay dhaamka allay baday oo nasiibku siiyay MLJP dhaamka taleex laga degmada taleex waxa shortlist-kii soo galay Ilham Construction iyo Dalkaab Construction waxa nasiibku siiyay oo ku guuleystay Ilham Construction rooga cagaaran ee garoonka degmada Barbara waxa shortlist soo galay Al Khadar Construction Power League wuxuu nasiibku siiyay Al Khadar Construction dhismaha wasaaradda waxbarashada loo dhisayo waxa shortlist-kii galay Khalaf Construction Miicad Construction Al Khadar Construction waxa nasiibku siiyay Khalaf Construction Riga wada Bris laga qodayo laba shirkadood baa shortlist galay Ihsan Construction iyo Al Kubaysi waxa nasiibku siiyay Ihsan Construction shanti mashruuc halkaas ayuu ugu soo dhamaadeen halkan dhowr jeer baan ka hadlay anigoo guuleystay anigoo laga guuleystay imikana waa taariikh kale anigoo laga guuleystay tan hambalyeeyay kiga guuleystay marka ugu horeysa waxaan hambalyeeyay gudiga qandaraasada qaranka oo shaqadoodu ka muuqato hufnaan karti anigoo ku tartamay dhanka magaalada Taleex oo laga helay waa ku qancsanahay gudiga qandaraasada qaranka oo runtii shaqo fiican qabatay marka horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudiga qandaraasada waxaan aad ugu faraxsanahay koobaadkii inaanu helay aan aad ugu faraxsanahay inuu ka mid noqday qoladii guuleystay imkaana waxaan ka midahay shirkadda Al Khadar oo ku guuleystay garoonka Berbera roogeysa garoonka Berbera cadaaladda qandaraasadu 26 shirkad ama 20 shirkad tartamaya waxa loo ogeeyay in bidix heli doonto badana halka wax ka halbeliyay anigoo ku laga helay ayaan habliyay maanta waxa ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan ahay kuwii la helay la hambliyay